بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إلهي سبحانه وتعالى بفضله وحن إذن شاليستي يعني لو ذاقو شاب قضب أو كينيا أما إليهين دد بضان وإنت بضان أريو يكودو آني أرموبين أن أنكارين طبعا قفو استريو ليهي لكن محاكا وقتاقن وكينيا دبعا عادو ينكاسو وحكب أشياء وحيالا حبلاق النظر إمالمه مالي تانو لان هاي أمأنو قبانو كوب بضان عادو يناسب إليهين كاسو أهر سيدي إني gaaraan digsiga iyo hadafka gaaraan kuwa kalena dabcan caadooyinka soo socda ay sheegi doonaan ayay leeyihiin shanta caado ay kaliyeen kow hawl qofku bilaabanka inaan lahayn hadaf muayyana ama hadaf go'an wax clear fishan ilaado ama hadaf go'an baan lahayn hadaf inaad yeelatid ama higsi yeelatid oo aad weysiyo tada waxaan doonayaa inaan waxbarashadaan doonayaa shaqadaan doonayaa nolosha waxaan doonayaa qofka dan higsi baa lahayn hadaf baa lahayn waa waxa horseedi karaya inaanu dhimeel laba aanu gaarin marka hadaf la'aanta ama abuuritaanka qorshe nololeed aanu qof kuba lahayn nooc doonaba ha ahaadee waxay saldhig u tahay ama budhig u tahay inaanad gaarin higsigaagii hadafkaaga qodobka labaad ee keenaya ee muhiimka waxa weeye qofka bini'aadamka inuu ka cabsado cabsi dadka qaar hadafyada sameeyaan laakiin hadafyada inay fuliyaan ayay ka cabsadaan iyagoo ka cabsanaya ee matalan inay dadka is hortaagaan matalan inuu hawsha ku dhaqaaqo ee waxyaalaha badan oo yaryar oo aanad weyneyn oo laga gaari karayo ama laga guuleysan karayo awoodeed ayaa laga yaabaa inaanu yaan u gaari karin halkaas qofkaas inuu jecel yahay ama uu inta badan qorsheeyo inuu noqdo qof warbaahinta iyo meelaha social media ee public lectures ka iyo dadka u jeediya haddana wuxuu leeyahay wax shoonaya ama waa baqaya baqdin baqdintaas waxay keenaysaa inaanad riyadaadii ama wixii aad qorsheysay aad jeclayd inaad gaari weydid talaabada saddexaad waxa laga yaabaa dad badan inay qorsheyn leeyihiin laakiin waxyaalaha dib u dhigidda la yidhaahdo oo qofku uu leeyahay inuu dib u dhigo oo maalin walba ku yidhaahdo berita ayaan hawsha fulinayaa qorshahaasaan leeyahay laakiin saasaan fulinayaa saas bishaan fulinayaa bisha ka dambeysaan fulinayaa sanadka soo socda fulin doona oo dib u dhigaysin maalin walba aad beri qaadanaysid iyadana waxay qayb weyn ka tahay ama caadadaas qayb weyn ka tahay inaadad gaari kar weydin higsigii iyo hadafkii aad leedahay caadada afraad ee iyadana dhibta ku ah waxaa ka mid ah qofka bini'aadamka inaanu khaladaad halaga yaaba qorshayaal sameeyey inuu qorshayaashi ku dhex jiro fulinayo laakiin waxaa laga yaabaa mushkiladda u weyn meesha taalla waxa weeye inaanu wixii khaladaad ahaa uu sameeyey qofkaasu marna waxba ka baranayn halagaba siduu shalay u sameynayo inuu maantana u sameynayo habdhaqanka shalay ka hortaagnaa inuu halkaa gaaro inuu maantana fuleeyo caadada ugu dambeysa ee keenaysa inaanad gaarin meeshaad socotay waxa weeye inaanad dadka weydiin oo la tashan oo aanad caawinna ka dalban inaad hawshaadaas qayb ay ka noqdaan marka shanta caado aan idin sheegay waxay qayb ka yihiin inaad riyadaadii ama higsigaagii gaari weydid noloshana horumar ka samayn weydid shanta caado su-aalatid waa inaad mar walba iska joojisaa oo aanad qayb ka noqon. Asalaamu calaykum.